السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أفرني نادت بركة عيال ومساكين وحا باقو ترايا أمت الصوماليات ميلو الفيجو وانتا ليديويت بو إنا يكسو قيب قاتان ولا لهو دا ما دام إيته بالرمضان تد كان ومتقانا ومساكين تبركة عياشة وحيكو أفران مهستان مركة قفل بو كسو قيب قاتكرو إنا وكسو قيب قاتو أفرين ولا لهو دا الصوماليات أما سنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أمي عيقادين عبد عمر كانت تسنور كدوما داك أنا فرنا نولا عليه ندنت يره عن جون الدولات كم قالت مقدسه إن إدوال بينك قاب قاد برامج كفر ورالك قرب إنه قصيس إن ولا عليه ندنت ير إن عن قاب قادنا سوى البي وقاب قاد كران إن قف حوجس قاب قاد كر قف وحوذ وقاب قاد كر إن وحن سب باقير ودريا جنا عستدا إن إدوال بينك قاب قادته إن ولا عليه هذا فرنا توه سي وحر بيوك جارس كران قف كمان تحل دور أول قف كمان تنص دور أول عد والبحر وقاب قاعدة كر ولا لنا وباين إن قفل بو وفرنتاي إن واحد ما أنت أبي حسنا ما لنا وكنا بخريان إن مرك عد والبحر وباقي لاي إن لقى قاب قاعدة ولا لهن دم تيارة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجيء وان ما أبغى حسن حلوك الجرابيش بركيسن إير رمضان وحن هل كان معلوم والبقى كفر حنات مساكين برك عيالا أفر أسمينا وحن سقاس أسمينا الماء جون الماء جون إن لقى فرحيو صوبته وحن وصو فضل عيد عيد نوصو فضل بالبركيسن رمضان والوجرة مرك وحن متقنا أجعل استئل ما أقنت وحي سنين إن كفر حنو صوبت أو حاجة علنا هي المهنة يعرورتنا إن كفر حنو درك هو خالص إن أحرنو إن متقنا تماشى ذا أصمنو المهنات مهستان والد وحصوصية مهستان ما له بحكي هلايان مرك محلها عنق ما أنت أبيه سنت عنق أبيه سنور ما أنت اسكمت معهن المها أنت سعيد متقنا حنون سعيد وحصا وحن أمت الصوماليات أمت المسلمين تمروا في جو صعيان إن سو عاويان يحول بوكران كذا يكسو عاوي كران وأبوته ذي تا يكسو عاويان وقفل بمانت الموارد لأدون كقف عن المدى المجرى قف كان إلى سين كوني واي المها نوا وح أو كذي أو متقنا أو وحول بونو كل إن الله حس تصيب المها أنت ما أنت تأخذ حلي أو كذي أو سر حذا أجر كوسعنايا المها متقنا أنت مرك متقنا أمور الصوماليات ميلو البيجوغان وحاك عدسنا يعني إلا عاويان أنا قف شخصية هكي لي رحمة وذكري إيك إنا إلا صوى عاويانا رجينا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. برنامج أفور والالكا وسمينا يان أورك دن وذاك حاجة لنا هاي برنامج كان وبرنامج أفور والالكا سومن خف والبا وجيب كيسا واحد كجران أما صدقه جعلن ولبحو وحان كلا تلنينا أم برنامج كان إنو قيب وين كقاتو وهال دور رأوير iyo qof kasta wuxuu awood inuu qayb kaga qaato barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican oo bisha Ramadaan qof walba oo xoogiisa iyo maalkiisa uu qayb kaga qaadanayo waxa kaliya ee qofka nafsadiisa anfacays waa sadaqada sadaqada waa shay uu fiican bisha Ramadaan uu wanaagsan in qofka uu la baxo qof walba waxaan kula talineynaa ama aan u soo jeedineynaa inay qayb weyn ka qaataan barnaamijkan afur walaalkaaga ee sameynayaan ururka isxilqaamay ee Dalwadaag oo maalin walba ka sameeya duulaadka magaalada Muqdisho dadka barakacayaasha ay ku afuriyaan. Bismillaah ururka Dalwadaag aan ka wadna duulaadka magaalada Muqdisho een hooshii ayaan wadnaa qaabka uu wadna bariiskii wixii hooshii dhameed sidaan uu kala socotaa waxa ka qayb qaatay maanta walaal Soomaaliyeed ayaa maanta san u bixiyeen afurka walaal waxaan dheelna ajir Allah ka siiyo qof walba ka qayb qaatana oo xoogii soo sadaqaystana aad u maasan yahay qofkii wax keenana oo madcelinina oo maanta walaaliis ka qayb qaatay inuu walaal masaakiinta ah oo inuu afuriyo oo ka qayb qaato kulama hal qof afurisid kulama ajirkiis oo kale ayaa hesha marka bisha halaga qayb qaato faldigeeda iyo jiradadeeda intaba ummada Soomaali meel walba ay joogaan waxa ugu baaqi lahay inay ka qayb qaataan walaalahooda dunta yar inay afuriyaan qofkii maanta siid awoodo qofkii maanta bariis awoodo qof walba maanta wuxuu awoodo qofkii xoogiis awoodo xataa inuu maalin noo imaado waan soo dhaweynaynaa cid waliba waxaan dhihi lahaa marka ha soo dhawaato shaqada saan wanaag ka qayb qaadanayay weli sadaqada way socotaa weli waa ka qayb qaadan kartaa maalin walba waxa hal door maanta way dhiiba kartaa waxba u tiri kara dadka masaakiinta qof walba waxaan rajaynayaa inuu ka qayb qaato barnaamijkan
si wanaagsan iyo si kasto uu qayb qaadan karo meel walba oo joogana waxaan dhihi lahaa in laga qayb qaato qurux badan yahay waxaan kaalmeynayna waa dad soomaaliyeed waxaan garabka aan siinayna waa walaalo soomaaliyeed oo mar walba aan u taaganahay in aan afurino in afurka aan haysin hadii aan maanta afurtid aan suxuurtid dad aan maanta aan suxuuran aan afurin ayaa jiro marka qof waliba wuxuu ka qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato si walaalaas aan ku gaarsiin lahayn wixii ay ku cun lahaayeen marka qof waliba oo meel walba oo jooga baaqay soo gaaro ganacsato si walba ahaaleedba qof waliba oo wax haysta maanta waxa maanta wax ka baxsatid ayaa beri wax kuu tiri doon marka wax bixi maanta si ilaahay wax kuu beri gacantaada kuu soo geliyo marka nolosha ceeta oo maanta waxa baxsatid ayaa beri heli doontaa xoolaha marka wax laga bixiyaana ay baraka badan yihiin markaas wax buu kusoo geli doonaa marka qof waliba oo codkay soo gaaro in wax dhiibto wax sadaqeeyo waxa wax u dhiibana ceeta walaalahay naga hooseeyaan in aan garab aan siino bismillaahir rahmaanir rahiim wareen allah ayaa maad iskale oo halkan suuqaan keenay anagoo caafimaad qabno meeshan waxa uu imaanay walaalahayna danta yar inaynu caawino aan haysan waxay ku meel maraan waxaa jiro dad walaal ah laakiin jecel inay wax bixiyaan booska ku bixiyaan iyo intaasna aysan soo gaarin waxaan ku walaalaha isugu baaqaynaa inay wax la baxaan walaalhorna ay caawiyaan waxaan inta taagan dhallinyaro iska isku xilqaamay kuwaasoo jecel mar walba inay caawiyaan walaalahooda diinteynu waxaynu amraysaa dadka walaala muslimiinta waa walaalo si kastaba walaalahayna waxayaa jireen dad shalay wax haysta laakiin maanta ilaah hantidii uu siiyey asiga ayaa ka haddana dib uga qaaday qof walbana waa lagu itixaamayaa waxa la siiyo walaalahayna maanta waa maalin ay noo baahan yihiin waxaan jeclaa lahaa si kasto iyo meel kastoon joognaba inaynu caawino walaalahayna qofkii afuriyo qof soomanna wuxuu leeyahay ajirkiisa mid la mid a waxaan aada ugu faraxsanahay inaan walaalahan dhallinyarada ah oo jecel walaalahor inay caawiyaan aan arko run ahaantii inaad la baxdo nus dollar lacag ama $500 maanta la baxdo waa biri wax kuu taraysaa malahan sadaqadu yaraan ma lahan waxaana sadaqa ugu wanaagsan midda aad jeclaysanayso inaad la baxdo waxaan ku soo gebagabaynayaa aan iscaawino walaalahaynana aan caawino aan isku gurman insha allah waad na mahadsantihiin dhammaantiin بسم الله الرحمن الرحيم ورين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد السلام مقعي وعبد الله اسماعيل دعالي كان من ده أورك دلني يرد كترسن أورك دم وذاك وحن ودنا برامج كي أفر ولا لك صومن أو هل لبا أجر وحن جعل الله إن كسوق إبقاتان ولا الله صوماليات إله وأنت السيء hantida kaliyad in maadan uu soo qayb qaadan karin waxay tahay xoogaad inaad ugu soo sadaqaysid halkan waxaad ugu jeedaan waa dhalinyaro oo xoogooda soo sadaqaystay maalkooda qaarkood soo sadaqaystay ilaahay ajir ha ka siiyo inta dhimanna waxaan jeclaan lahaa inayna soo gaaraan qayb weyna ka qaataan siday u caawin lahayn walaalahooda soomaaliyeed gaar ahaan kuwada danta yar aanan awoodin inay helaan waxay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaan bulshada soomaaliyeed waxaan leeyahay mar walba aan iscaawino garbeenan mar walba aan isgarab istaagno aan caawino walaalaheena soomaaliyeed ee ku wada danta yar aan awoodin inay helaan waxay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaan bulshada soomaaliyeed waxaan leeyahay ramadaan kariim بسم الله الرحمن الرحيم أول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد السلام ما أنتوا حالة جونا أبا سوماليات وحالة جونا أبا سوماليات وكونوا لد كامن كوكيا لمجال الدولات كمجال المقدسه كل جيس عيانوا الأبهان ما أنتوا حسوا جرسيني أفرك وكو أفر لها عيان سو جرسيني ما لهم والبو أن سو جوكتان وسو جرسينا إله سبحانه وتعالى وحن كبر أنتي صوب حسنا إنه إلهي كاجرسيو aabe intii maanta soo baxstay ama maalin kasta oo afurka maanta lagu soo gaarsiiyey maalmaha noo dhimana ku soo gaarsiin doono inaa u duceyso oo ilaahay wixii muraadkiila ilaahayna u sahlo arbaab bismillaahi ramaan alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaa calaa sayidina mawlaana maxamedi waala alihi wasaxbihi wasalam walaalahay iyo ilmahay halahii idinka noo soo garateen oo madiina noogu soo badiyay markaa waaway ilaahay isku soo xirteen idinka noo soo garateen oo nala soo raadiseen anii ilmahayn iyo walaalahay intay ku nool idinka badiyay soo aqoonsateen ajar iyo asanaad allah idinka siiyo ammaan alla ma rasuul waadin rajaynaynaa lugaheeda iyokan badiyadii oladan kuleelka ah oo fadhigan noonu keenayna badiyadii marka waxa waaye waa noo kala habeeyeen intaas waawaa ilaahay ugu baryaynaa intii ilaahay idinkas awlaadeeda baari aakhiray janno ilaahay ka dhigo taasaan rajaynaynaa taasaan ilaahay ku baryaynaa waana hali doonaan ilaahay idinkiis cumri dheer abaadili allah idin siiyo waa ka mahadsantihiin soonkan soonkeen soonkan soonkeed salaam alla nigu gaarsiiyo intii dhimaytay allaha unoo riis intii nool allaha u daneeyo ilaahay idinkiis dariskiin iyo ilmihiin caafimaad farax iyo fahmo intaas ayaa badiyday markaan waa waaye ilaahay idinku baryo haynaa waana mahadsantihiin salaamullaahi calaykum
الصدق.